xisbiga kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada gebagabo iyo deegaanada ceeldheere iyo bali rooble oo dhammaantood ka tirsan gobolka togdheer. wariyaheena burco jaamac saleemaan cumar ayaa warkan soo diray. xisbi xaakimka talada dalka somalilan haya kulmiye ayaa xafiisyo ka furtay degmada gebagebo iyo deegaano hoos yimaada oo ay ka mid yihiin ceeldheere iyo bali rooble. wafdidan ka socota xisbiga kulmiye ayaa deegaan kasto ay gaadhaan waxay kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan odayaasha, haweenka iyo waxgaradka deegaanada ceeldheere iyo bali rooble oo mas-uuliyiinta ka socday xisbiga kulmiye ee xukuumadda goobo kala duwan kula hadlay ayaa sheegay inay cod iyo cududba diyaar u leeyihiin xisbiga kulmiye ee reer ceeldheere. waxaannu halkan ka caddaynaynaa xisbiga kulmiye inaannu horena u ahayn, maantana soo dhoweynayno, kana mid nahay, kana tirsannay, taageerayno, taageerana u hayno. kun qof baa kaadhka ka qaatay, kun qof. waxaan umaynay kunkaa qof horena waa u taageersaneen, maantana waa taageersan yihin. annagu haddaan nahay magaaladan iyo degmada gebageba dhammaantayo waxaanu nahay kulmiye. xisbiga kulmiye awalow aakhirnahayn iminkana ah noqonna doonna una tumayna muuse bihi cabdi. xisbigana waanu taageersanahay, boqolkiiba boqol baanu taageersanahay, caalanka ayar baanu taageersanahay, kaweyna somalilan baanu taageersanahay. intaasi kadib wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka togdheer waxay u kicitimeen degmada gebagebo oo iyana xisbiga kulmiye ka furtay xafiis. bulshada degmada gebagebo ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidan. caaqil aadan faray, maayorkii hore degmada burco cabdirasaaq maxamed tuur, marwe aamine xasan samater, aamine saado, xildhibaan axmed cabdi dhimbiil, iyo siyaasi muuse askar oo ka hadlay munaasabadda furitaanka xafiisyadani ayaa iyaguna ka markhaati kacay siday dadka deegaankan u taageersan yihiin xisbiga kulmiye. haddaanu nahay dadweynaha degan degmada gebagebo iyo nawaaxigeedu taageero la xadla baanu haynaa xukuumadda iyo xisbigaba. aad iyo aad ayaan u barbar taagannahay, idinku soo dhoweynaynaa, idinkaga mahad celinaynaa waxa noo qabtay dhismaha iyo magacaabista iyo waxba. aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanu hiiriyoobala u garbar taagannahay xisbiga kulmiye. waad aragtaa guddoomiyeeya iyo madaxdiina kalaba inaan gebagebo calanaan kulmiyaha inaanu ka taagnayn. ballanteennu waa halkaa imadana wixii hawlo aynu wadnay, wixii ka dhiman insha allahu waynu qabanaynaa. dhakhtarkii waa furaynaa, saldhigga waa la furayaa, si fiican baynu ugu walqalaynaa. haddaad cod fiican samaysaan, qof kasta oo kaadh haysta ama qof kasta oo warqadda codaynta haysta waxaynu isku daynaa maalinta inaanu habsaamin. madaxweynaha aynu soo saari doonno ayaynu waxaynu ka sugaynaa degmada wixii ka dhiman inuu qabto. runtii waxaan jeclaystay anigoo xisbiga wadani iskaga casilay magaalada Hargeysa xilli hore oo 8 bilood ka hora, intaana aan Hargeysa iyo Burcaba joogay, inaan kaga dhawaaqo ku biiritaanka kulmiye degmadeena qaaliga ah. maanta waxaan ku dhawaaqayaa inaan kulmiye ahay, reerku dhammaantiina uu kulmiye. xisbiga kulmiyena runtii wuu idin og yahay xukuumaddiisu, waa laga sheekayn doonaa waxyaabaha laydiin qabtay. dee quruxda markaan halkaa ka soo gelaynay, dhismayaasha halkaa idinku yaalla, qaar baan Burcaba ku walayna bahalaha quruxda badan, xukuumaddii iyo xisbigii idin hirgeliyey ayaa maanta idin soo booqday. anigoo afka maaragtay degmadan ku hadlaaya xildhibaankeedii ah, waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisa magacaabistii iyo dhisiddii degmadan gebagebo. waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad isugu duuban tihiin, sidaan hal mucaarada u lahayn, sidaa dad saafiya u tihiin oo maaragtay midnimadooda iyo maaragtay xisbinimadoodaba ilaashanaya. waxaanu annagu aanu idiin sidnaa minbirow ilaa dhammaad meel kastoo Abakar Axmed joogo inaanu calankaa a gacanta ku haysaana midnimada gamcaha isdhaafsan aanu ka taagi doonno. ka soo furnay ceeldheere, bal rooble iyo degmada oo ay xukunto degmadani. idinkana waxaa laydinka baahan yahay degmadu inay degaanada ay xukunto ay ka warhayso. u diyaar garooba safarada soo socda, insha allah magaalo waynu horumaraynaa, laakiin gacmoodu jirbi wax ku gooyana idinkaa inta badan laydka rabaa. dadka kale way imanayaan, way idinka tegayaan. ama codka inaa u meel daydaan, way idinka u meel dayayo calanka oo saaran ma jiro maanta degmadii gebagebo. sidaa laydinku soo orday ee ilaa Burco ilaa Hargeysa laydinku yimi, idina wayna abaalkeeda celisaan. wixii dhimanna waxaynu isugu iman doonaa markaynu saarno kursiga mujaahid muuse bihi cabdi. ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay cabdilaahi yuusuf axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda madaxtooyada iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka togdheer xasan mataa, waxaana shacabka deegaanada ay u fureen xafiisyadan uga mahadnaqeen siday isu abaabuleen. degmadan mashaariic badan oo yaa laga qabtay intay jirtay oo xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ka qabteen, waxaa kow ka magacaabistii degmada, waxaa ka mid ah
ceel biyaha waxaa ka mid ah xanaanadii baa ka mid ah saldhiggii baa ka mid ah xaruntii dowladda hoosaa ka mid ah deegaankan gebagabeeye deegaankeeda xusbi kalena ma hunguraynayo ilaa markii kulmiya mucaaradka waxaan xasuustaa dhowr iyo tobankii sane ka hor ee kulmiya mucaaradka ahaa xukuumadii waqtigaa ka horreeyey xukuumadda kulmiye may haweysan jirin maanta uu kulmiye xukuumad yahay oo xusbulxaakin yahayna ma filayo in cid kale haweysanayso aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa wafdigaa waxgaradka iyo waayeelkaba leh ee ka soo jeeda degmada gebagebo oo iyagu diyaariyey guryahan iyo xafiisyadan intaba waajibka aad qabsateenna waanu idiin ogaan doonaa insha allah guddoomiye ahaana wuxuu ii noqon doonaa iyo wafdigayga mid aan iga lumi doonin buu noqon doonaa jaamac saleebaan cumar tv-ga caalamiga s b c magaalada burco